السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نين كاميدا بحدا كوحيران كنال كنان عافيمات كي يدريال كعافيمات كنالوشا ايا وحي الوح الله لا ايا وحا دلنيرتاد كوعي قليسو انيقا اسكمارك هدنا ميهي free from animosity marka xaqa xaasaskayga leega ama tumar kama wada joogno yaani ninkani wuxuu waligaa ma siigaysan oo xubinkayga taranku waa mid tamarahan yatayahaanba aan ku kalsoonahay haweenka aan soo guursadeena kuwa la soo guursto rogora la soo macaamilayna waa guursadey xaqa boqolkiiba boqol baan ka ahay waxa kale oo aan dhinaca ka ahay buu yidhi inaanan weligay aanan isku arabiya baxa degdega iyo waxyaabahaas haddana wuxuu yidhi waxa igu dhacay buu yidhi ma yihi nin hanta oo dumarku meel kasta ay la joogaan dhaqaal ahaana qof siirooya ma yihi qof xaasaska ka adag baanay haddana dumarka ma wada joogno ninkaas talo shakhsiyadeed baynu siinay su-aalo gooni ayaynu weydiinay taladiisii waynu siinay haddaba halkan waxaynu si toosa uga sheegaynaa ragga aadka ugu mashquulsan inay xubinka taranka ay u malaynayaan dumarka inay ku ceeshan karaan sirtu dhinaca maaha xubinkaaga taranka haweenaydu oo keliya inuu tamar leeyahay ama quwad leeyahay ama biyobax degdega aanan lahayn ama xubinkaagu uu yahay mid weyn ma aha ka haweenida aad ku qancin karto ee ay kugula joogi karto ee ay kugula noolaan karto iyadoo ay xubinkaagu uu yahay ka mid aad ku qanacsan tahay oo tamar ahaan iyo tay ahaanba fiican ayaana haddana haweenaydu aanay kula joogi karin marka sababtaynu arrintan u soo qaadanayna waxa weeyaan waxaan arkay su-aalo fara badan oo inugu soo wareegaya oo odhanaya sidee baan xubinkayga taranka u weyneeyaa wuu yar yahay siigadaa daciifisay kuma qanacsani naag haddii aan guursado waxaan igula joogi mayso dhallinyaro fara badan oo waxaa ka cabanaya 24 saacadood oo su-aalo noocaas ina soo weydiinaya ayaynu aragnay haddaba saddexdan arrimood uu niyada ku hayso xubinka taranka mar dambe maskaxdaada ha ku mashquulini xubinka taranku hadduu fartaada dhexe leeg yahay haweenada uu qarcin kara wax dhibaato ah haweenayda dhinaceeda ka jirta ma jirto laakiin saddexda arrimood niyada ku hayso marka koowaad waa inaa tahay full of confidence kalsooni boqolkiiba boqol ah waa inaa haysataa kalsoonidaas waxay daweysaa xaaladaha qalbiga ee laga xaalati nafsiya ee psychological problemka ku keena ninku inay hamadiisu hoos u dhacdo ayay daweysaa kalsoonidu markay kuu buuxdo ninimadaada aad ku kalsoon tahay yacni baqashaan kugu imanayn foobiyaan kugu imanayn dareenkaagibaan hoos u dhacayn markaa kalsoonidaada ilaaha nin kaa dhigay ee boqolle kaa dhigay ee laba xiniyoodle kaa dhigay ku kalsoonow naftaadana ku kalsoonow awooddaada raganimadana marka aad full confidence aad tahay ayaa awooddaada raganimaduna xoogaysanaysaa marka labaad waxaad barataa nidaamka xadaaradaynta iyo haweenayda sida loo mulaaqasheeyo yacnii haddii haweenayda tacticska haweenayda loo baashaaliyo ee loo salaaxo ee dareenkeeda loo kiciyo ee dhinac badan looga wareego ee haweenayda dareenkeeda aad ku kicinayso arrinta saddexaad waxaad haweenayda marka gogosha aad joogtaan aad ka weerartaa meelo kala duwan ama qaabab kala duwan u weeran gaar ahaan marka gogosha iyo galmada la samaynayo waxaa markaa aad helaysaa qaabka haweenaydani ay jeceshahay in lagu galmoodo iyo qaabka ay ku raaxaysato iyo qaabka dareenkeeda ay markiiba ku heli karto haweenka qaar baa fadhiga
kuhela qarba istaagay lagu raaxay ku yalo lagu galmoodo qarba dhinac dhinac ku hela qarba chief ku hela qarba dabar ku hela qarba forward ku hela marka maadaama xaaskaagi ay tahay dhinac kasta waad ka soo wareegi kartaa marka waxa hadda u tahelaysa dhinaca ay jeceshahay iyo meesha dareenkeedu ku jabayo hadii aad saddexdaas arrimood aad isticmaasho ha ka warwari si kasta oo xubinkaagu uu yar yahay raganimadaadu iyo awooddaadu way waxaad ahaan doontaa nin haweenaydaas dareenkeeda jabiya sidoo kale dee saaxiibtinimadii iyo isfahankii iyo mucaamilkii kale iyo wada joogii iyo dabeecaddii iyo habdhaqankii iyo mas-uuliyaddiina waa inaanay meesha ka maqnaanin oo haweenaydaada dee mas-uuliyaddeedaadu hagar baxdaa intaas ayaan ku soo ururinayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.